kulanti wanaagsan daawud iyala halkani waa fagaare tivi baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doona warinteennana waxaa qaybka airaan oo heegan culus gelisay ciidamadeeda cirka iyo dhulka iyo qorshaha dulaanka culus ee bariga dhexe ee dowladdaasi orarkii ugu dambeeye dowladaha yuk iyo maraykanka oo mar kale ku goodiye inay qaadi doonaan tillaabo ka dhaniyo cudnaqabatayn culus oo lagu soo rogay iiraan ruushka oo go-aan lama filaana ka qaatay xiisadda gobolka iyo shiinaha oo mar kala baaqio u diray garabyadan iyo xiisadda lagu eedeeyay wadamada reer galbeedka xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka iyo xiisadda oo meesha ugu adkayd gaartiya iiraan oo ku goodiso inay dhulka la simi doonto guud ahaanba israa'il xaaladda walaac ee taagan iyo maraykanka oo garabkooda ka baxay xukuumadda talabib u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale ayna goortaan halkan ufalaqayntooda kusoo gudbino unanagsanaaaa waxaad kusoo dhawaataan qodobadi aaddaawteeniyuwokaleanu gudagalno rbogana ytub saiibaagu xia kamidnqoaaba waxaynu gudbinaa warar warbixinaya arimaha guod ee soomaalida iyo caalamka anukubilono dowlada iraan oo dhowaan weerar argudashaha mar kale israaiil ay ku qaada ayaa heegan xoogan waxay gelisay ciidamadeeda cirka dhulka kuwaas oo dulaan kadhana ku qaadayo guud ahaanba fashirinta iskudaykasi oo wadamada reer galbeedka ay garwadeynkayihiin uguna hilinayaan dhinacyada yuhuuda horshaha <muchos> dullaanka bariga dhexe ee dowladda iiraan ayaa aad u soo xoogaystay iyadoo mar kale shaaca ka qaada waddamo badan oo laga soo adeegsada qaybtoooda madaafiicdii ku dhacay aagaarka hubka nuukleerka iyo goobaha lagu farsameeyey in ay qaadan doonaan cawaaqif xumo ay ka dhexli doonaan iskudayga hawadooda ugu adeegsadeen ama ugu oggolaadeen in israa'iil iiraan ay ka soo weerarto ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay ciidamada kala duwan ee kacaanka iiraan inay heegan u galeen ka jawaabitaanka mar kale inay tilaabo culus ka bixiyaan iskudeygii israa'il ay mar kale ku weerartay gudaha iiraan inkastoo weerarkan uu ahaa mid xadadan islamarkaana qaybo badan ay fashilaysay iiraan haddana qorsheeeda ayaa ah inay si adag kaga jawaabto wasiirka difaaca dalkaas ayaa ku gooddiya in tilaabo cawaaqafxumo adag ay ka wajahi doonaan qaybo ka mida dalalka carbeed israa'il iyo dhinacyada reer galbeedka ee talisyada kule gobolka inay qaadan doonaan n ayaa abuuraysa doodaha waaweyn iyo in dalalka kale ay mar kale garab u muujiyaan eiraan dhankeeda israa'ilna waxay si cad maraykanka ugu sheega inuusan xiisadda gobolka xilligan uusan si cad ula safan karin maadaaba culusyo culus u <XX> wajahayo ruushkan uu si toosa arrintan ugu soo biiray xaalad adeg ayaa ka laga soo warinaya bariga dhexe ciidamada maraykanka ee ku sugan waddamada kala duwan ee kaliijka iyo kuwa bariga dhexe ayaana wajahaya cabsi baaxadle oo ku aadan weerarka culus ee mar kale lagu ekayn doono maadaaba ay iya ka caawinayeen eer israa'iil iloxogogaal ayaa xaqiijiyay ciidamada waddankaasi inay heegan u galeen in mid ka mid ahaa dullaamadii dagaal iyo weerradii ugu cusla ee dhunka duqaymaha lagu ekaynayo gudaha dalka israa'iil xaaladda gobolka ayaa midkee mar kale waxay maraysaa meel xasaasiya iraanna waxay ku goodisay in cawaaqib xumo aan lamaahdan ay la kulmi doonaan cid kasta oo ka gacan siisay iskudayga duulaanka loogu qaaday waddanka iiraan gudahiisa ee israa'il ay ku weerartay bar-tilmaameedka ugu weynaa waxay ahayd israa'il inay dhulka la siinto goobaha hubka nukliyerka ama ay gelisa argagax culus balse taasi wa ay ku guuldaraysatay oo hay-adda nukliyerkaah ayaa ka jawaabtay taasi si cadna u sheegta inaysan wax waxyeela ahiise soo gaarin madaxweynaha dalka iiraan ibraahim riisi ayaa la xaqiijiyey in kulan degdeg uu la qaatay gulihiisa wasiirrada xukuumadda iyo taliyyaasha ciidamada in mar kale amaamir culus la bixiyo oo ka dhanno dagaal kuna wajahan gudaha israa'iil si kastaba ha ahaatee go'aanada xasaasiga ee dhinacyadan ayaa mar kale meel culus gaartay tilaabadanna waxay u muuqataa mid jawaab adag mar kale eiraan ay ka bixi doonto cabsida israa'iil iyo qabodamada kale ay qabaan i reer galbeedka ee dulaankan qaybta ka haa ayaa aad u korartay waxaana si cad loo og yahay ineiraan ay weerari doonto gudaha israa'iil taas oo digniino culus looga bixiyey waddamada kala duwanee austreeliya maraykanka iyo dhinacyada reer galbeedka ayaa si cad mawaadiniintooda ugu amray inay deg deg uga baxaan gudaha israa'iil sidoo kale isku socodka waddankaas ayaa la hakiyey mawaadiniintiisa waxayna dhegtay u taagan tahay halka la bartilmaamaysan doono eiraan ayaa ku dhaaratay cid kasta oo qaada tilaabo madax banaanida dalkeeda ka dhana weerar soo qaada ama dalkeeda laga soo weeraro in ay sii doontay jawaabta ku habboon oo khasaare ay xooggan ay kala kulanto xiisadda bariga dhexe ayo meel xasaasiya marayso waxaana ku soo biray dhinacyadii ugu awoodda badnaa oo xilligan mar kale hardan baaxad la ugu jiro hanashada iyo kala taageeritaanka dhinacyadan gabaadka ugu weyn ee israa'iil waa maraykanka waddamada kale ee miduga yurub kuwaas oo gadaalka riixaya qorshe kasta oo duullaan oo xitaa qayb ka ahaa laynta bulshadii reer falastiin ee kasa bartilmaameedka iiraan ayaa u muuqda mid baaxad sii yeelanayo waxaana sidoo kale waddamada ciraaq suuriya iyo dhinacyo kale xilligan heeganka galay ciidanka iraan ee ku suganee talisyada kule xisbullaahi ayaa dhankooda diyaar garooba oo dalka lubnaan a tallaabooyinkanna waa mid quus gelinaysa xukuumadda niyatiyahu oo mar kale albaab walba uu ku furmay furin culus ayay wajahaysa israa'iil oo u muuqatay inaysan u barbardhigi karin ama aysan iska difaaci karin weerrada baaxadale ee ku soo wajaanin taas oo muuqda mid albaabkasa xilligan ay iska soo xirtay maadaama dagaalka iyada ay sabab u ahayd iiraan ayaa ku goodinaysa <coughs> tillaabooyinka daandaansiga ee israa'iil ay qaaday in ay noqon doonto mid ay ka shallaysa sidaa daraaddeedna qorshaheeda uu yahay mid baaxad le oo ka dhan ah sidii meesha looga saari lahaa iskudayga xilligan ay ku doonayaan dhinacyada israa'iiliyiinta inay guulgaaraan qorshihii niyatayaah oo ahaa inuu xiisad culus ama cunnoqabatayn la saaro dheenka xukuumadda ee tehraan ayaa guuldaraystay ruushka ayaana garabkooda bixiyey dowladda ruushka waxay si cad u sheegtay in xaaladda gobolka ka taagan ay sabab u yihiin wadamada reer galbeedka nato midka maraykanka u hormoodka u yahay sidaa daraaddeed waxay ku goodiyeen inay eiraan ay haysata awood iyo sidoo kale difaac ku filan ruushka ayaa si cad ugu biiray dagaalkan isagoo wax kasta oo tilaabo israa'iil kaada cambaareeyey weeradii ee dhanka eiraan na soo dhaweeyey waxay sheegeen in tilaabooyinka curinta xiisadda ay dhinacyo kale ku lug leeyihiin balse ayaka laga raba maarayntooda marka ay ku gubtaan maraykanka ayaa ciidamada ugu badan bariga dhexa ka joogaan taas oo muujinaysa in salligadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan loo abaari karo jo biiden ayaa wada qorshihii uu isaga badbaadin lahaa xiisadan iyo inaysan salfan maadaama go'aanadiisa ugu waaweyn ay tahay inuu xilligan sii joogteey ama uu ilaaliyo dhanka xukuumadda ee waa telbiib ee israa'iliyiinta xaalada gobolka aya meel xasaasiya maraysa marba marka ka dambaysana waxaa kordhaya khilaafka jira xiisadaha xoogaystay iyo go'aanada kale ee halista ee dhinacyadan kasoo kala baxayo ilo xog ogaal ah ayaa waxay shaaca ka qaadeen in gobolka xiisadiisa ay meeshii ugu xoogganeed taagan tahay sidaa daraaddeedna mar kale labada garaab ay isugu goodiyeen qaaditaanka weero baaxad leh jawaabta iiraan ay bixiso saacadaha su-aadan ayaa la filaya dowladaha waddanka ee yuk iyo sidoo kale maraykanka ayaa dhankooda cunaqabateyn dhanka hubka ah ee rasaasta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay saareen dowladda eiraan warshadihii samaynaysa iyo sidoo kale birta dhinacyada u dhoofiya ayaa xayiraadan saamaynaysaa taasina eraan dhig jalaq uma sii doonto ayaa la leeyahay waa wadankuhodan ku ah bacribinta waxyaabaha nukleerka ah oo ahayd waxa ugu badan ee laga cabsi qabay oo haatanba shakigiisa ay jirto in ay samaysan karaan iloxogogal ayaa tilmaamaya ruushka inuu shafka u garaacday inuu xilligaan xiisadda gobolka uu si toosa ugu biiro maraakiibtiisa ayaana timi biyaha bariga dhexe taasina waa xiisadda mid sii kordhinayso fiska niyateyaha ayaa xaalad adag wajahayo israa'ilna waaga ayaa ku barya ayaa laleeyahay iraanna waxay heegangelisay ciidamadii ugu cuslaa ee badda cirka iyo dhulka ahaa kuwaas <muchas> oo diyaar u ah inay duulaan militari oo ka dhanay dhanka cirkaha ku qaadaan jawaabna ay ka bixiyaan weerarkii afartan iyo siddeed sac ka hor ay israa'iil ka gaysatay gudaha dalka iran xiisadda gobolka meesha ugu adkada iyo gaart waddamada carbeedna si cad ayay u fadaexoobeen maadaama aysan iiraan iska difaaci karin israa'iilna ay si dadban ola shaqaynayaan difaacishada waddamadoodana ay ku adkaan doonto sida ay dadka qabaan waanagahintaa saaxiibayaal warinta guud ahaan tebinta xilligan dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo